Golaha deegaanka ee degmada Caynaba ayaa maanta si rasmi ah u soo gabagabeeyay Kalfadhigii 13aad ee Golaha deegaanka ee degmada Caynaba. Kalfadhigii oo shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha deegaanka ee degmada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka sare Maxamed Ismaan Xaaji Axmed iyo badiba xildhibaanada Golaha deegaanka ee degmada Caynaba. Waxaana Kalfadhigii lagu ansixiyay miisaan sanadeedka 2020 ilaa 2022. Waxaana mashruucyada sanadkani dowladda hoose ee degmada Caynaba ay diiradda saari doonto. Warbaahinta uu akhriyay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynaba Cumar Maxamuud Muuse madaxa gudoomiye intii halkan Kalfadhigan socday waxaa loo soo bandhigay ama laga wada hadlay qodobo badan. Qodobada la ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2020-2021 oo ka koobnaan doonta haddii Ilaahay idinka ka dhigo ku talagalkeedu uu yahay 3,427 million, taas oo ka iman doonta dakhliga dowladda hoose ee caadiga ahaa iyo mashruuca aynu naqan JBLG oo noqon doonta iyadana $100,000 noqon doonta haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Waxaa la ansixiyay maanta astaanta dowladda hoose ee degmada Caynaba oo mudane gudoomiye ah buurta caanka ee buur dhaab la yidhaahdo. Waxaa la ansixiyay hagaajinta iyo dayactirka xaraalaha degmada Caynaba. Lambar shan, waxaa la mamnuucay goynta iyo gubista iyo ka ganacsiga dhirta qoyan. Waxaa la ansixiyay in dib eegis lagu sameeyo arrimaha dhulka lana waafiyo xeer lambar 23. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha deegaanka degmada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka saraar ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay si loogu horumariyo degmada Caynaba. Sidaa xogayuhu sheegay, wixii miisaaniyadda ku jira waxqabada waa waxaa xogayuhu sheegay. Halkaa waxaan ugu sheegayna qof kastoo sanad cashuureed lagu leeyahay hadduu iska bixi waayo inuu dhulka aan wareegta kasoo saarin maxkamadana faylkiisa geynayno dhulkana dib ugala wareegayno. Baaq halkan gudoomiye uga dareenaa waxaanu ku talagalay inaanu buuxinno balliga magaalada gudaheed. Balligan waxaanu ku buuxinaynaa caynabadii horey duntay waanu gaadiidka dadweynaha iyo todobaadda hoose iyo xoogayga la kaashanaynay caqligayagaba. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo dhulka Caynabadii hore wax ku lahaa inuu yimaado si degdeg ah yimaado oo balligaasino si aan biyuhu balfiyo. Meeshan waxaan ku beeri doonaa hadii allow ka dhigo beer baan ka dhigaynaa qurux badan. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka saraar Maxamed Ismaan Xaaji Axmed oo ka hadlay Kalfadhiga 13aad ee Golaha deegaanka ee degmada Caynaba ayaa halkaasi xildhibaanada Golaha deegaanka ee degmada Caynaba uga soo jeediyay hadallo dardaaran ah. Kulle farxad gaar ah baa inaad kala soo qayb galo runtii Kalfadhiga furitaankiisii waan maqnaa, shaqan ku maqnaa, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadariyay inaynu ku kulanno soo xiritaankii Kalfadhigan. Run la eego inaad ka tagtaan wax lagansi ah oo runtii laydinku xasuusto oo la yidhaahdo wallaahi odayaashii halkaa ka tegey mashaariicdaas ay ka tageen aada bay muhiim u tahay oo aynu runtii laydinka arko. Doonaynaa marka inagoo hareeraha ka wada taagan in aynu waxa danta guuda hortooda ilaalino. Principally anu waxaan aaminsanahay waxa shaqsi leeyahay waxa ka wanaagsan waxa ummadda ay leedahay. War inta badan aynu dadkeena ku baraarujino in aynu mashaariic yaryar oo fudfudud oo aynu ka qayb qaadanayno waxna ina yeeraynin oo iskaa wax u qabsaa inaynu bilowno. Niyaddaasi ay igu jirta, taas aan doonayo inaynu bilowno oo aynu ka bilowno magaalada Caynaba horta ugu horeyn ka bilowno. Salabaan cilmi siciid, Salabaan Kiko, telefishanka caalamiga ee Eryal, magaalada Caynaba. War saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday. Waxaad ku riyooday? Waxaad ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahdo Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso. Kumaad riyoon ee waa run. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.
tayo waa telesom.